dhinaca kale dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa loogu baaqay in baaritaan ka duwan kuwii hore ay ku samayso dilka almaas elman oo ka dhacay xerada ugu weyn ee amisom ay ka degan yihiin soomaaliya. Cali xasan ayaa faahfaahinaya. iyadoo maalintii shalay ahayd xarunta xalana toogasho loogu dilay gabar lagu magacaabayay almaas eyman ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka shariif sheekh axmed xildhibaan axmed macalin fiqi xogeeyaha madasha xisbiyada qaran oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay tahay markii ugu horreysay oo xarunta xalana qof si toogasho ah loogu dilo maadaama uu tilmaamay inay tahay meesha ugu amniga badan dalka. waxa uu sheegay xildhibaanka in madasha ay dowladda ka dalbanayaan in arrintan baaritaan dhab ah ay ku sameyso, waxa uuna intaa ku daray inay dowladda ka sugayaan jawaab rasmi ah oo ummadda soomaaliyeed ay ku qancaan. bismillaahi raxmaan raxiim. waxaan rabaa magaca madasha xisbiyada qaran iyo magacaygaba inaan halkan maanta taxsi tiiraanya le ugu soo gudbiyo qoyskii, eheladii iyo qaraabadii gabadhii almaas elman ee maantay runtii sida kadiska ay xabadda ugu dhacday iyadoo joogta xalane kambownka gudihiisa. runtii waxaan runtii qoyskeeda iyo ehelkeeda iyo ummadda soomaaliyeed ba waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida gabadhaas ku timid. waxaanan dalbanaynaa madasha xisbiyada qaran waxay dalbanaysaa meeshaasoo la og yahay meelaha ugu nabadda badan soomaaliya inay tahay, aysan sahlanayn in si fudud qof loogu toogto. aan isleenahay markii koowaad weeye oo aan weerar toos ah ama mid hoobiye ahayn qof meeshaas gudaheeda dhibaato uu gaarto ama uu ku dhinto naftiisii halkaasi ay ku baxdo. waxay madashu dalbanaysaa in baaritaan saxa oo aan ahayn guddi baa loo saaray oo aan ahayn maaragtay kii gobolka banaadir hadda u dambeeyey oo kale ayaantii dhaweyto gabar indhala aba isku qarxisay guddoomiyii ahayn in arrintaas baaritaan rasmiya la geliyo. arrintaasi runtii ummadda soomaaliyeed walwal xooggan ayay gelisay in gabar wax soo baratay, dhallinyaro ahayd, dibadda ku dhalatay, dalka u timid, inay waxqabadkeeda iyadii qoyskeedaba lagu yaqaano waxqabad in sidaas fudud loogu dilo meel oo ilaa iyo haddana aanan ogeyn war ka soo baxay dowladda. runtii arrintaasi walwal xooggan bayna gelisay. waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka oo aan ka tirsannay annagu inay arrintaasi baaritaan rasmiya la geliyo oo ummadda soomaaliyeedna ay ku qanci karto. maalintii shalay ahayd ayaa xarunta xalina waxaa lagu dilay gabar lagu magacaabayay almaas eyman oo mar soo noqotay xogeyaha koowaad ee safaaradda soomaaliya ee kenya, waxaana arrintaasi ka soo baxay warar kala duwan. dowladda soomaaliya ayaa war-saxaafeed ay soo saartay waxay ku sheegtay inay baaritaan ku bilowday arrinkaasi kaa oo la xiriira waxyaabaha loo adeegsaday dilka gabadhan iyo qaabka u dhacay, intaa kadibna ay la soo wadaagi doonaan shacabka soomaaliyeed. madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya iyo madaxweynaha iminka talada haya ayaa ka wada hadlay in la dhameeyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. dhinaca kale waxay isla soo qaadeen inaanay la siyaasadeen ammaanka iyo saraakiisha waa iyo hay-adaha ammaanka. warkan axmed tifo ayaa faahfaahinay. kadib shir saacado qaatay oo xarunta villa soomaaliya ay ku yeesheen madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo madaxweyneyaashii ka horreeyay isaga xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed ayay dhinaca waxa ay ka hadleen dhinacyo kala duwan. madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka warbixiyey waxyaabo dhowr ah oo ay ka wada hadleen isaga shariif sheekh axmed iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo. waxa uu sheegay in dhowr qodob ay ka wada hadleen xasan sheekh maxamuud, waxaana uu carabka uu ku dhuftay in si gaara ay uga wada hadleen khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee soomaaliya iyo amniga. waxaa laga wada hadlay sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka si gaara puntland iyo jubbaland, waxaana la isku afgartay in wadahadallo lagu xalliyo khilaafka jira dowladda iyo dowlad goboleedyaduna ay sameeyaan tanaasul iyo isku soo dhawaasho, sida uu sharxayo xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee dalka. waxaa kaloon madaxweynaha la soo qaadnay wixii khilaafaad iyo madmadow ee mugdi ee jiro oo dhan in wadahadal lagu dhammeeyo, si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo lana dhammeeyo mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. arrinta ku saabsan ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta mabda' ahaan iyadana sidoo kale
madaxweynaha isla garanay dastuurka jamhuuriyadda in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaaliso, annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabkuna ay dhinacooda ka ilaaliyaan ayagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan. intii uu socday kulanka u dhexeeyey madaxweyne farmaajo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa laga wada hadlay ammaanka dalka iyo siyaasadda. waxaa la isku afgartay in marnaba aan la siyaasadeedin ammaanka iyo hay-adaha amniga, sidoo kalena ciidamada ammaanku ay kusan ku milmin siyaasadda. hay-adaha amniga ayaysan siyaasadda ku milmin oo ay ciidamada iyo hay-adaha amnigu ay ka madax bannaanadaan siyaasadda dalka. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu mar kale u sharxayo, arrimaha ammaanka aad iyo aad ayay muhiim u ahaayeen, waayadana wax waqti badanaan gelinay. waxaan isla afgaranay, isla garanay amniga inaan la siyaasadeynin, ciidamada amniga iyo hay-adaha amniguna ay siyaasadeysmin siyaasadda ay ka madax bannaanadaan, siyaasad aan loo isticmaalin. siyaasiyiintuna haddii khalad farsamo meel uu ka dhaco aanay siyaasadeynin, oo aan haddii askari qaldamo iyo qof qaldanta ay jirtaahay oo qalad samayso amniga ka shaqeeyahay aanan la siyaasadeynin. ciidamada iyo hay-adaha amniguna siyaasadda ay ka madax bannaanadaan oo aan loo isticmaalin qaab siyaasadeed, ayadana aad iyo aad ayaan u dul istaagnay waana isla garanay. wadahadalada iyo kulanka dhexmaray madaxweyne farmaajo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xaalad siyaasadeed oo aad u cakran uu dalka uu ku jiray. madaxweynayaashii hore ee Soomaaliyana hadallo dhaliilo u badnaa ay hubiyeen madaxda sare ee dalka. ay ka dhalatay kadib markii laba jeer safar ay ugu jeedeen magaalooyinka Kismaayo iyo Baladweyne, la sheegay in la hakiyey, kadibna dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka hadashay arrintaas. muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dil iyo dhaawac loogu geystay waddanka Koonfur Afrika. koox hubeysan ayaa xalay dil iyo dhaawac waddanka Koonfur Afrika ugu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana dhaawaca iyo dilka labada ruux ee loo geystay ay ka mid ahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed ee waddankaasi ku noolaa. laba kun waxaa sii kordhay sanadkan 2019 dilalka Soomaalida loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika, iyadoo un toddobaadkan gudihiisa lagu dilay dalkaas in ka badan 3 ruux oo Soomaali ah. koox burcad ah oo Afrikaan ah ayaa waxa ay gudaha dalkaas ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsatada ah ee dalkaasi ku nool xilli uu ku jiray shaqadiisa. kooxda ayaa weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Mahad Badal isaga oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn xaruntiisa shaqo, taasoo ku taalla magaalada Port Elizabeth ee waddanka Koonfur Afrika, kadibna kooxda ay goobta isaga baxsadeen. dhinaca kale, burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa magaalada Rustenburg ee gobolka North West waxa ay ku dhaawaceen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Umbrella. kooxda burcadka ayaa ugu galay goobtiisa shaqada iyada oo dhowr xabadood ay ku dhufteen, sida uu sheegay mid ka mid ah Soomaalida ku ganacsata dalkaas oo booliisku ay wareysteen. marka la gaaro bilaha Noofeembar iyo Diseembar ee sanad kasta, waxaa sii kordha kooxaha burcadka ah weerarada ay la beegsanayaan dadka Soomaaliyeed ee howlaha kala duwan u jooga waddanka Koonfur Afrika. haba ugu badnaato ganacsiga waddankaas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ganacsiyo ku leeyihiin waddanka Koonfur Afrika. safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi ayaa dhowr jeer kala hadashay dowladda Koonfur Afrika dilalka lagula kacayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi, iyadoo oo booliiska dhowr jeer ay sheegeen inay arrintaas wax ka qabanayaan, welina ma muuqato tallaabo wax looga qabanayo dilalka iyo dhaawacyada lagula kacayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. diblomaasi sare oo ka tirsan Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu cadaadis xoogan saaray Ukrain si uu u xumaado xiriirka Mareykanka iyo Ukrain. diblomaasigan ayaa tilmaamay in culaysyada Trump uu ku hayay Ukrain ay keentay in Ukrain iyo Mareykanka ay kala go'aan xiriirkooda diblomaasiyadeed, waxaana ay ka mid tahay eedaha Trump loo qorsheynayo in xilka looga qaado. Trump ayaa iska fogeeyay eedaha loo jeedinayo oo ku saabsan in uu culaysyo iyo cadaadis saaray waddamo badan oo xiriir saaxiibtinimo
lalahaa Mareykanka kuwaas oo hadda xiriirkooda uusan wanaagsanayn.